شان سنو يدوركي إذا مدى BNBF تبابركة أيطا ينتا إذا مدى كلا الدولة بنتلان إذا مدى BNBF وحاي قيب وين كقاتين شان تي سنة أودن بيهي سيدي آن هوريكو صوحو سنيبا اسمها أيطا ينتا إذا مدى الدولة دا وحاي تبابركة بحيين دوكسية دا كنتوني أفراد قروي حر قبل قرنو جنرال قرين بران يأبغى لقى الكعيو يدو أي كبحيين كوبي لباتن دفع عدود ويسوقو جرا سقال دفع عدود oo ka socda ciidamada daraawiista lix dufcadood oo ka socda ciidamada booliska afar dufcadood oo ka socda ciidamada madaxtooyada iyo laba dufcadood oo takhasusad maamulka iyo hagida ciidanka ah oo lagu leeliyay saraakiisha sare ee ciidamada dawladda Puntland waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta dugsiga tababarka BNBF oo xaqiiqatan ka qayb qaatay barnaamijka xukuumadda oo ah dib u habaynta ciidanka macallimiintaas oo xaqiiqatan dugsi walba haduu ahaan lahaa dugsiga xurgoble godod baran meel walba ka shaqeeya aad baan u mahadcelinaynaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ciidamadeena geesiyaasha ah oo jooga buuraha iyo badda lana dagaalamo cadowgeena sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ciidankan oo xaqiiqatan muddada dheer oo tababar ku socday muujiyey dabar adeeg iyo dishibliin aad bay u mahadsan yihiin tababarkooda waa u dhammaaday haddeerna waxay joogaan xilligii ay aqoontii la siiyey iyo wixii loo kordhiyey ay fulin lahaayeen tababarka maamulka xafiisyada iyo isku xirka hoggaamada ciidamada Puntland sidoo kale waxa iyana la carbiyey muddadaasi shanta sano ah dhexdeeda saraakiil ciidan kuwaasi oo loo leeliyey habka maamulka qorsheynta iyo isku dubaridka shaqooyinka xafiisyada iyo isku xirka hoggaamada ciidamada Puntland waxaa iyana tababare la siiyey laba dufcadood oo ka tirsan ciidamada BISF iyo ciidamada tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea oo iyagana loo biiriyey aqoon kororsi dhanka shuruucda iyo habka loola macaamilo bulshada galka hirgelinta siyaasadda dawladda ee ku aadan tayeynta iyo tababarada ciidamada kale ee dawladda Puntland waxaa taliska guud ee ciidamada BNBF ku matalayay dugsiga tababarada ciidanka kaasi oo uga soo dhalaalay waajibaadkiisa si mug leh dugsigu waxa uu si isku mid ah uga howlgalay dhammaan xarumaha tababarada ciidamada dawladda Puntland ee gobollada kala duwan ee Puntland waxay leeliyeen kumanaan ciidan ah oo isugu jira saraakiil saraakiil xigeeno dabley iyo ciidan cusub haddaba aan ka ogaanno mas-uuliyiinta dugsiga tababarada xogta doorka ciidamada BNBF ee tayeynta iyo tababarada ciidamada kale ee dawladda Puntland tababarayaasha ciidanka badda Puntland door aad u wanaagsan oo muhiim ah bay ka qaateen tayeyntii iyo dib u habayntii ciidamada dawladda Puntland doorkaasoo ah ma taqaanaa inay noqdaan kuwii asaaska u noqday ama macallimiintii tiirarka u noqday oo dhaxaadka u noqday in marxaladda wanaagsan ee maanta ma taqaanaa aadka loogu riyaaqay ee ciidamada Puntland tababaradooda iyo dhisidooduba ay noqotay kuwo kaamilan inay noqdaan mataqaanaa tiirarkii ugu horreeyay oo dhaqaajiya tababarada macallimiintu waxay ka qayb ka howlgalaan ama ay ka howlgaleen oo qaarkood haddaba ay joogaan oo weli ka shaqeynayaan shan dugsi sida dugsiga xurgoble konton iyo afraad baran abqaale iyo gudud shanta dugsi oo macallimiintu tababaradooda aad bay uga qayb qaateen waxayna ka saareen afar dufcadood oo boolis ah iyo sagaal dufcadood oo daraawisha iyo afar dufcadood oo madaxtooyaha intaasoo dufcadood oo kala duwan bay tababaradooda ka qayb qaateen oo ay garab taagnaayeen macallimiinta kaleeto oo ma taqaanaa ka qayb qaadanaya tayeynta iyo tababarada Puntland dhinaca kale si sare loogu qaado xirfadda garaadka iyo aqoonta fahanka fog ee ciidamada sirdoonka Puntland ee BISA waxa uu dugsiga tababarada ciidamada BNBF tababaro muhiima siiyey cutubyo ka tirsan ciidankaasi kuwaasi oo ugu dambeyn dadkooda iyo dalkooda ugu shaqeeyay xirfadooda ma ahan markii ugu horreysay ay door ku yeeshaan ciidamada BNBF tababarada ciidamada kale ee dawladda Puntland waxa ay markasta u heelanayeen sida ay door weyn oo waxgal ah ugu yeelan lahaayeen helidda ciidan tayo ahaan iyo tiro ahaanba dhisan oo ka qayb qaata difaaca dalka iyo dadka Puntland BNBF hoyga aqoonta ciidamada haldoorka difaaca dalka iyo dadka Puntland isdirayaasha idman ee aan ka habaabin daryeelka shacabkooda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba